ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa soo gabagabeeyay howlgal saacado badan qaatay oo ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Galkacay iyada howlgalkaasi lagu soo qabtay boqolaal dhalinyaro ah. Howlgalka oo soo bilowday gelinkii dambe ee 30 shalay ayaa waxaa sameeyay ciidamada daraawiista ee Puntland iyadoo sidoo kale howlgalkaasi lagu beegsaday guryo ku yaalla isla magaaladaasi. Dhalinyaradan la soo qabtay oo laisugu geeyay meel fagaara ayaa lagu sameeyay able ableel iyadoo markii dambe laamaha ammaanku ay ka haysteen kuwa aada loogu tuhmay islamarkaana lala xidhiiriyay falalka amni darada ee toddobaadyadii u dambeeyay ka dhacay xarunta gobolka mudug. Soo socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsiga oo intii baaritaanadu socdeen hakad galay ayaa saaka dib u bilowday iyadoo ciidamadu ay dib ugu laabteen fariisimihii ay ka soo baxeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni oo dhowr jeer ay soo gaadhay cabashada amni darada magaalada ayaa amray saraakiisha ammaanka in si wada jir ah howlgal saf ballaadhan lah loogu sameeyo magaalooyinka Galkacay iyo Boosaaso. Dhowaan magaalada Galkacay waxaa ka dhacay shir ku saabsan ammaanka magaalada, kaas oo ay yeesheen madaxda gobolka mudug, kuwa magaalada Galkacay iyo saraakiisha ciidamada daraawiista. Waxaana isku raaceen in howlgalka Galkacay uu noqdo mid lagu ururinayo hubka xaafadaha yaalla.